golaha gurtida ee Soomaaliland ayaa waxa ay xil dibanaha soo xadirin fardhiyada u dirtay digniina kama dambaysa Cabdiraxmaan Ibraahin ayaa warka halkan nooga soo diray waa faafinaysa halaadu hayna la maqlo dadweyna hayna la maqlo ninka xilkiisa gudan waay inagii la maqri waay way weerkiisi leeyna wadaa soo dirtaa deen u soo shaqatay waay سليمان محمود آدم قدوميها قولها قوتي سمالي لان وفرد اي ماطي يشين قولها قوتي دا كالي ايا وحا وشيغي ان كدواد حال ساعة اي فديين اسلامر كان كورون كودو وبحسمي وايي دو قد ديگين اي كم مقنادان فردية دا قولها قوتي سمالي لان ساقو شيغي ان هدي حلدبان كم يدا حلدبان دا قولها قوتي دو وكم مقنادا فردية دا سي اي لحال دولان رير كا ومتلو اسلامر كان او باقان ان اي سوب بدلان xubinta ka tirsan golaha gurtida Soomaaliland saacad toban birir la waqtigeedu bilaaban jiray marka sagaalkii laga soo qaado saacad toban la birir la bay bisuubin dabay ma dhaqdo golaha ma dhaqdo qaran kara ma dhaqdo waayay arorta qoladii nin xogaynta wixii waajibaada ee xildhibaanka ku maqan cudurdaar la'aan ee aan soo jeedin horta wixii ganaax u leeyahay oo siiya waxa kaloo siinaysaan waa faafinaysaan halaadu haynala maqlo dadweyne haynala maqlo ninka xilkiisa gudan waay inagii la maqri waay way weerkiisi leeyna wadaa cid soo dirtaa deen u soo shaqatay waay soo badash marka hal la faafiyo wixii waajibaada sida kalaan ka guta waayahay maalin walba intaa waayna hanuun bay islaa hadla ألف فولي ألف فولي